salaama saaxiibayaal meel kasta oo aad joogtaan. Halkan waa jannalka dabagalka wararka. Waa 13-ka bisha 10-aad sanadka 2023 oo qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: faahfaahin kala duwan oo ka soo baxaya qaraax geystay qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay maqaaxi shaaxa laga cabo oo inta badan ay fariistaan dhalinyarada Muqdisho; madaxweynaha Kenya oo si kulul ugu gacan seeray go'aankii maxkamadda ICJ ay inta badan guusha lagu siiyey Soomaaliya; sidoo kale waxaan warbixin ku eegi doonaa maxay ahaayeen hadalladii ku socday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsabic ee kaftanka iyo raaligelinta u badnaa ee laga jeediyey munaasabadii dabaaldega guusha kiiska badda oo ay qabsadeen mucaaradka; Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo caddeeyey in Cumar Cabdirashiid uu ka qariyey heshiiska is-afgaradka ee lala galay Kenya ee muranka keenay; Jawaari oo cod dheer ku yiri bad la gatay ma jirto; Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay haddii qof loo nisbeynayo guusha badda in isaga uu yahay; dhanka kale Xasan Sheekh waxa uu soo bandhigay sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamic ay u tun ugu noqotay badda ayaad gadatay. Musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamic dhankiisa waxa uu shaaca ka qaaday wadahadal qarsoon oo dhexmaray isaga iyo Muna Sharma; Cabdi Xaashi waxa uu cafis ka dalbaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagoo sheegay inuu ka mid ahaa xubno ku eedeeyey in badda Soomaaliya uu iibsaday; Farmaajo oo weerar culus ku qaaday Kenya isagoo sheegay inay faragelin ku hayso maamul goboleedyada, sidoo kalena khilaaf ay ka dhex abuurto madaxda ugu sarreysa dalka. Qaybta dambe ee warkeennana waxaan ku eegi doonaa sidee ICJ u diiday kiiska Kenya ee muranka badda; falanqeeye Ferdinand Omendi waxa uu leeyahay khilaafku waa uu sii soconaya; waxaan warbixin ku eegi doonaa tallaabooyinka la saadaalinayo oo ay Kenya qaadi karto, iyo sida maxkamadda ay u diiday kiiska Kenya. intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka jannaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtay jannaalkan, ku soo biiro subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee jannaalkan. Haatanna warkii oo fidsan goor dhow waxaan idiin soo gudbin doonaa wacdaraha ka dhacay xafladii mucaaradku ay ugu dabaaldegeen guusha badda, balse aan u eegna faahfaahin kala duwan oo ka soo baxaya qarax xoogan oo ka dhacay Muqdisho. Ugu yaraan 5 qof ayaa ku dhimatay, 10 kalena way ku dhaawacmeen qarax xalay maqribkii ka dhacay isgoyska Fagax oo ka tirsan degmada Yaqshiid ee Muqdisho. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sida qaraxaasi u dhacay, kuwaasoo qaarkood sheegaya inuu fuliyey ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa, halka wararka kalena ay tilmaamayaan inuu ahaa miino goobta lagu qariyay. Qaraxa ayaa lala beegsaday maqaaxi shaaha laga cabo oo inta badan ay fariistaan dhalinyarada deegaanka, islamarkaana lagu cayaro dubnada. Sidoo kale qaraxa ayaa burbur xoogan u geystay maqaaxida lala beegsaday, waxaana muddooyinkan soo badanayay qaraxyada lala beegsado goobaha ay isugu yimaadaan dhalinyarada ee saxmadda badan ay ka jirto. Geesta kalena Uhuru Kenyatta xaalkiisa waxa uu marayaa nin daad qaaday xunbu cuskay, waxa uu si kulul ugu gacan seeray go'aankii ka soo baxay maxkamadda ICJ. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa si kulul kaga hor yimid go'aanka maxkamadda caalamiga ee ICJ ay ka soo saartay dacwadii xuduudda badda ee Soomaaliya iyo Kenya, isagoo wacad ku maray inuu ilaalin doono dhulka dalkiisa. Jawaab uu ka soo saaray go'aankii maxkamadda ICJ oo intiisa badan guusha siiyey Soomaaliya ayuu ku sheegay Uhuru Kenyatta in Kenya ay diiday gebi ahaanba xukunkaas oo aanay marnaba aqoonsan doonin natiijada maxkamadda. Waxa uu sheegay in isagoo ah abaanduulaha guud ee ciidamada Kenya inuu ilaalin doono dhulka Kenya, sidoo kalena inay ka go'an tahay in arrinta muranbadeedka ee Soomaaliya uu ku xaliyo si nabada, waxaana dadkiisa uu ku booriyey inay isdejiyaan. Wuxuuse caddeeyey in xukunkaasi uu si cad u wiiqi doono xiriirka labada dal. Waxa ugu baaqay dalalka caalamka inay xushmayaan madax bannaanida Kenya iyo xaqa ay leedahay ee ah inay ilaaliso dhulkeeda si kasta oo suuragal ah.
gordhow farmaajo oo dhankiisa weerar culus ku qaaday Kenya ayaa warkeena ku daawan doontaane markan aanu eegno waxyaabaha ugu xiisaha badnaa ee laga soo calaamayay xafladii mucaaradku ay ugu dabaaldegeen guusha badda. Marka hore aanu eegno maxay ahaayeen hadalladii ku socday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee kaftanka yareelgelinta u badnaa ee laga jeediyay munaasabadaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ahaa dhibanayaasha sida weyn loogu eedeeyay inay gateen badda Soomaaliya oo si dhaba kaga hadlayay kiiska muranka badda ayaa sheegay inay jireen sababo qasbayay in kiiska badda aysan si faahfaahsan kaga hadli karin, iyadoo laga cabsanayay in Kenya ay hadalladooda ka dhigato meelo ay kaga soo duusho hantida Soomaaliyeed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu marqaati gashtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo goobta ku sugnaa, isagoo sheegay in heshiiska xilligaasi la saxiixay uu ka qariyay ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, balse maalinta heshiiska la saxiixay subaxeed uu soo wacay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ra'iisul Cumar Cabdirashiid isagaa xukuumadda hoggaaminayay, go'aanka isaga ay xukuumaddiisa qaateen, sidoo Cabdiraxmaan idin sheegay wuxuu xil saaray Cabdiraxmaan. لكن أنا الملي لسبع سنين. صباح هذا الصحيحة يا عبد الرحمن يصوع واكنا. هاي هو صحيح يا شيخ. رجالة وكيسية. عبد الرحمن وافق. عبد الرحمن واحد سوشتا ملينا. واحد رجالة وكيسية وهي لها نقصية. عمر أبوية وحال عمر ومحاي يخلص أنت. حول أمية وحال مودينا أكثر. سيخ وقانا. مركي بقايا لا عرف اسكو درسيت بدي اي قتان بدي اي قتان وحين قتان عمر اي عبد الرحمن كشكي gudoomiyaha aqalka sare ee 4 sano ee waqti xileedkoodu hadda ay dhamaatay Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa isna ka codsaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in uu cafiyo waxaan u sheegay inuu ka mid ahaa xubna ku eedeeyay Cabdiraxmaan in badda uu gatay wiilkayga Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan leeyahay wuxuu iga ahaanayaa raalli sababtoo waxaan ka mid ahaa dadkii qabay inuu heshiis oo la shaqo kulahayn galay oo dadka gudoomiyaha hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheikh Cismaan Jawaari ayaa isna sheegay in bad la gatay aysan jirin, waxaasina ay ahaayeen dacaayado lagu sumcad dilay madaxdi hore. Xalku waa gaabina bad la gatay ma jirtay adeenahay. sidoo kale madaxweyni hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cadeeyay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay u tun ku noqotay badda ayaad gadatay, isagoo sheegay in Cabdiraxmaan uu aaminsanaa in hammigiisa ah in siyaasadda meel fog uu ka gaaro ay isbaaro u dhigatay dacaayadda laga faafiyey ku aadan kiiska badda. saaxiibka Cabdiraxmaan Cabdi horta cududdaarka laga qaaday wallaahi kiiska badda baraayada qortana loo guriyo baraayada aan haysatin mooyaane meelaha meelaha gaari lahayn waa sugeynaa caawa guul iyo wanaagaan u rajaynaynaa saaxiibkay walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan u malaynayaa caawa bitch nin badan oo muddo dheer soo furnaaya caawa la soo laabay aan u malaynayaa Cabdiraxmaanna waxaan ka rabnaa waa Soomaali waa taasa waa laga dhaqay waana lagu xireeyey haddii arrintaas wax kaala maqneyd waxay la maqneyd inaad keentaa laga rabaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isna soo bandhigay arrimo qarsoona oo dhexmaray isaga iyo Muna Sharma. Xusuustaa gabadha kiiska dacwada gacanta ku haysa xoggeeda Muna Sharmaan halkan aan u mahadcelinayo yaa waxaan ii soo diray madaxweyne Xasan Sheekh markii ay dacwada la geynayo badda way la fadhiisatay waxay tiri wasiir maxkamada u soconaa mana rabnay tiri wax kaliis inay nagu soo baxaan oo dowladda Kenya iyo looyaradeeda wax kaliis ah oo annaga aan ogeyn inay nagu soo baxaan mara waxaan ku yiri moora ay dhegayso waanay maqlaysaa waanay maqli doontaa waxaan ku yiri wax haba yahaatee dowladda Kenya qof ka tirsan madaxdeeda ama aan ka tirsanayn
كيس كاس لو نحمري اون هاي مالتي انو يوغا سيحاي مجرد ايو صوتو انو يوغا باراكي سديران ديدي كيسا قالا لا سوعي جواني اوغي انو يوغا باراكي سديران ديدي او سيدا قلت كابوتي بالماكي سجل هذا الجوار ما هرك على سعودي صوته والله بعد وأنا مت كمان تلو بحسن. مدحني رئيس الصومالية حسن شيخ محمود أي شيء إن جوش بدة أي كوا انتهي إن قفلان إسبيو هذه قفلان إسبينا ينا أي سنجرين عيد سجك استهشع. لكن جوش وين أتي مني قف ما شيء كلا عمرنا يا والله شيء كنا يدلي لقف إيجا بونو شيء كلا هاي مجرد. أنا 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 qodobad uu jeediyay taas uu ku cadeeyay mowqifka go'aanka ka soo baxay maxkamada ICJ balse arinta la yaab kale ee xogteeda wararka kale aan idin kugu soo gudbin doono waxay ahayd in qodobada madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhamaaday farmaajo aan laga sii deyn telefishinka qaranka isla markaana laga sii daayay Universal TV oo telefishin si gaar ah loo leeyahay markan aanu eegno khudbada farmaajo inteed badan waxay ahayd amaan uu u jeediyay dhamaan dadkii ka soo qayb galay guusha badda waxa kamid ahaa dadku u xusay Xasan Sheekh Maxamuud qubaradii Soomaaliyeed ay kamid ahaayeen Dr. Muna Sharmaan iyo Allah u naxariiste Engineer Maxamed Umar Saliixi qubaradii dhanka sharciiga ee shirkadda Volihog ee gudiga dawladda federaalka ee kiiska dacwada badda mahadcelintaas kadib farmaajo qudbadiisa inta badan waxa uu si aan leex leex hadlahayn ugu weeraray dawladda Kenya isagoo sheegay in shuruud ay kaga dhigeen inuu kiiska badda ka baxo iyagana ay fargelinta ka joojinayaan maamulka Jubaland iyaga oo marar badan si aan ka basho lahayn noogu xaqiijiyay inay si buuxda noogala shaqeyn doonaan ama noogala shaqeynayaan hagaajinta xiriirka wada shaqeynta ee ka dhaxeeya dawladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubaland hadii aan ka tanaasulno sidoo kale farmaajo waxa uu sheegay in Kenya aysan ku koobnayn oo kaliya faragelinta ay ku hayaan dowlad goboleedada balse ay khilaaf ka dhax abuuraan madaxda dalka isagoo Kenya u sheegay in iska iloobaan boor isku qarinta waxa maragma doonta ah in cadaadiska iyo faragelinta qaawan ee hoggaanka Kenya aysan ku koobnayn dowlad goboleedada dalka oo kaliya balse waxa ay marar badan si bareera isugu dayeen inay khilaafaad ka dhex abuuraan hoggaanka dalka. Janaalka dabagalka wararka ee nagala socotaan saaxiibayaal, meel kasto aad joogtaan waqti wacan iyo waayo wanaagsan ayaanu idin leenahay markana waxaan idin soo gudbinaynaa warbixin ku saabsan sidee ICJ u diiday kiiska Kenya, maxayse yihiin tallaabooyinka la fili karo in Kenya ay qaadeyso. Warbixintan waxaa ku eegaya wariyaha. sareese ee qaramada midoobay ayaa sidii ay Soomaaliya doonaysay u xukuntay muranka xuduudda badda ee kala dhaxaya Kenya dawladda Kenya ayaa hore maxkamadda ICJ ugu eedeysay inaysan dhaxdhaxaad ahayn waxayna tilmaamtay inaysan aqbali doonin xukunka maxkamadda wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya oo la hadashay BBC da waxa ay sheegtay inay ku adkeysanayso go'aankeedii isbuucii hore ee ahaa inaysan aqoonsan doonin xukunka maxkamadda cadaaladda adduunka aaga ama nawaaxiga la isku haysto waxa uu gaarayaa 150,000 oo kiiloomitir oo isku wareega oo saddex hagala kuna yaala badweynta Hindiya waana aag loo maleynayo in shidaal iyo gaas badan ay ku jiraan khilaafka xuduudda badda waxa uu ahaa mid muddo dheer soo jiitamaya oo labada dal ka dhexdhaliya muran adanka diblomaasiyadda ilaa iyo 10 sano ee la soo dhaafay Kenya waxa ay ku doodeysay in leenka xuduudda uu u leexanayo dhanka bariga halkaas oo ay u arkeysay in xadka labada dal ee badda uu yahay balse Soomaaliya ayaa maxkamadda ka sheegtay inaysan ahayn in leenka xuduudda badda uu si toos ah u raaco midka xadka dhulka ee labada dal
garsoorayaash oo ka kooban 14 ee u fariistay go'aanka gaarida khilaafka waxa ay sheegeen in Soomaaliya aysan cadeynin in horey ee u ansixisay heshiiska xuduudda ee sheeganeyso maxkamada ICJ ayaana la timid leen cusub oo labada dal u kala qaybinaya badii lagu muransanaa inkastoo qaybta ugu badan ay aadaa dhanka Soomaaliya balse inkastoo Kenya ay hore u diiday inay aqbalayso go'aanka maxkamadda haddana ma cadda waxa ay sameey doontaa ICJ awood uma lahan meel marinta xukunkeeda dawladda Soomaaliya ayaa sidoo kale ku doodeysa in Kenya ay ku xadgudubtay madaxbanaanideeda iyadoo howlgal ka sameysay biyaheeda waxayna dalbatay magdhow balse garsoorayaasha maxkamadda ayaa doodaasi Soomaaliya ka diideen sanadkii 2009kii labada dal waxay isla gaareen is afgarad ee taageeraysay qaramada midoobe si xal looga gaaro khilaafka xuduuda iyadoo loo marayo wada hadal taas oo baarlamaanka Soomaaliya uu diiday balse shan sano kadib xilligaasi Soomaaliya waxa ay sheegtay in wada hadalladii ay fashilmeen waxa ayna dacwad u gudbisay ICJ sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters Soomaaliya waxa ay ka carootay in Kenya ay iibisay shatiyo ku saabsan aagii lagu muransanaa sanadkii 2012kii isagoo hadlayay ka hor go'aanka maxkamadda Mahdi Maxamed Guuleed oo ah ra'iisul wasaare ku xigeenka Soomaaliya waxa uu sheegay inay aaminsan yihiin in xukunka uu yahay hanaan waa sababta aan u nimid buu yiri maxkamadda waqtigaasi maxkamadda ICJ waxaa loogu talagalay inay xaalka ugu dambeeya ka gaarto khilaafka u dhexeeya dalalka haddii Kenya ay diiday xukunka waxa arintan loo gudbi doonaa golaha amniga ee qaramada midoobay sida ay sheegtay wariyaha BBC da ay heeg khilaafka waa uu sii soconayaa ma jirin dal doonaya in xukunka uu sidan u dhaco balse Soomaaliya ayaa faraxsan haatan waxay heshay inta badan dhulkii ay sheeganeysay Kenya dhankeeda waxa ay ku hanjabtay inaysan wax yarna ka tagi doonin madaxda Soomaalida ayaana shucuurtooda ku cabbiray fariimaha ay baraha bulshada soo dhigayaan Kenya waxa ay muujisay in ay dagaal u gali karto sidii ay u difaacan lahayd dhulkeeda saldhig ciidamada badda ay ku leeyihiin waaxiga lagu muransan yahay ayaa dhawaan la sii hormariyay Soomaaliya ma lahan ciidamo badda oo awood badan leh balse waxa ay leedahay dalal saaxiibala ah dagaal dhaxmara labada dhinac ma aha arinta ugu horeysa ee haatan la filan karo waxaas dhici karta wada hadal kale ama khilaaf diblomaasiyadeed ama labada dalba u dhaxeeya Kenya waxa ay ku doodeysaa inaysan marka hore ba ahayn in ICJ la soo dhaxgeliyo arintan maadaama uu jiray safgarad balse bishii Maaj ee sanadkan ayay si rasmi ah uga baxday kiiska maxkamadda kadib markii laga diiday in dib loo dhigo dhageysiga maxkamadda waxa ay sidoo kale ogsatay in garsoorayaasha maxkamadda uu ka mid yahay qof Soomaaliya waxayna dalbatay in laga saaro isbuucii la soo dhaafay waxa ay Kenya ku dooday in kiiskan uu yahay hanaan garsoor oo qaldan waxayna intaas ku dartay in eex iyo cadaalad darro ay ku dhex jirto iyo in maxkamadda ay tahay meel aan u qalmin in khilaafkan xal loogu helo guudaana dawad yar wanaagaynta warkii oo aad kala socoteen janaalka dabagalka wararka fadlan hadaan ugu cusubteen ugu soo biiro subscribe saar janaalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada ee wararka iyo warbixinada 24ka saacadan ku baahino aragtidiina halka oo soo noogu reeba muqaalka share gareeya laakiin waa inoo muhiim daawada yar wana kuma santiin daawashada yar socodka warka janaalka dabagalka wararka.